بسم الله الرحمن الرحيم مجا إيوه محاور محمود بلس وحنك مجا ديرا هاي معلو وحانا ها عبدهوري بارمانك السقالات وحانا ها نكا حلك كوريجي اللي بان عبد الفتاح سين نبط شرف لي أنمور اللهين ودعونا اللهين تاس وحربي إن متغانا لسي أغادو وتاس اللهات سعودو مركرو حالك السلامة مدحوينها formaajo rejisaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada gudoomiyaha ku xigeen iyo dhamaan labada aqal dhamaantood waa salaamaya intaas kadib waxaan rabaa laba qodob kaliya inaan ka hadlo midna waa cadeyn midna waa dardaarano mid cadeyntu waxay tahay dadku waxay isku qaldayeen deegaan doorashada iyo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeel Jowhar waa caasimadii Hirshabeel muruqo ma jirto waa la ogyahay marka in la yiraahdo mataqaana baashada xagga la geeyay oo kursiga xagga la geeyay mataqaana maxaa ka jiri kara maxaa dhibaato ka imaan karta dhibaato ka imaanaysa laakiin deegaan doorasho xataa xaggee u kiimid baash ma kan xaggee kiimid xaggee deegaankeeda intee degtaa waa magaalada beledu inay degtaa waxaan rabaa intaas inaan ku sii kabo lixdan sideed ninka uu reeyo baarlamaanka soo galay oo mataqaan Sheikh Xasan Baqtiyaan leh markaatay leedahay waxa ku tartamay nin leeyahay asaga iyo Cabdi Mataan leeyahay waxa ku guuleystay Sheikh Xasan Baqtiyaan ku guuleystay Allahu naxariista xaggee waa xaggee lagu qabtay beledona lagu qabtay marka mar hadiiba tixraacas la haysto maxaa kalifay mataqaan ciido awood la sheegana awood la sheegana Cabdi Fataax kursi uu joor u geeyay maxaa kalifay maxaa ku qasbay cid ula tirtamale ilaa hadda ma hayna cid makane meel kastaba joogta ama beled weyn ama joor ama mataqaan Muqdisho ma jiro qof oo si gaar inta ula tirta wariyo kursigana halkaas aan geynaa iyo raacta ma jiro qofku hal rabaa siyaasi markuu tallaabo uu qaadayo siyaasi markaa taa hal rabaa inaad tasha aad samaysid laakiin hadii mar laga aamusay sida uu sheegay qoyaanka uu sheegay hadii laga aamusay nabadoonka uu sheegay hadii laga aamusay oo liiri mataqaan warbal faraha ka qaada liiri ma aha in dadka makane ay wax fahmeen ma aha siyaasiyiintu wax fahmaysa nabadoonku wax fahmay qoyaan wax fahmay mataqaana waasku nagu sareeyo marka haddii samirkii iyo dulqaadkii iyo aamusnaantii loo arkabo dad aan wax fahamsanayn cid kasta waxba fahamsanta marka siday u dardaarmeen oo nabadoonkii iyo aqoonyaankii u dardaarmeen Cabdi Fataax waana maqlaysaa waa daawanaysaa kursigaas waxaad ku celisaa gobolka Iiraan gobolkaas yaa mataqaana oo yaa waa meesha asalka ahayd waxna waxa waaye waa degaan la degan yahay waxna waa ku noolaasho jordada ku nool makana ku nool walaakiin ku nool yihiin oo asalkood ay ku yimideen bari warshad Israa'iil sameeyay saasi ku tagaan hadaba waa kara boosaas makana waa degan maxay ku tagaan duruufaha geys afgooy degan bay dhawaa degan kismaay degan laakiin asalka laga hadlay xagal degan bay intu degan marka taas waxay iga tahay mataqana cadeyn waxaan jeclaan lahaa cidii markaas baran ugu jirto in markaas si ogaato oo doorashada ugu reysana 68 ku celinaa marka la shaacsan baqtiyan waa baarlamaankii xilligii madaxweyne Cabdirashiid uu ahaa iyo kamid ah midda labaad waxay iga tahay mataqaana dardaaran iga tahay beesha makana meel kasta ay joogto waxaan kula dardaarmayaa inay ka sinaadaan sidii hadda uu midoobeen oo ah makane deegaankiisu waa gobolka Iiraan taas mataqaana cid kastaba inay ogaato oo la socoto oo mataqaana taas yaal raba in mataqaana loo waan haddana ugu la socdaan oo dadkii haddii soo baraarugeen oo mataqaana ay ogaadeen waxyaabaha la wada marka hadii adiga khalad uu dhaco khaladka aan la qabin hadhow wax imaanayso hal tusaale adiga soo qabanaya gudoomiye ku xigeen gobolka Iiraan waa nin makana waa Shuuxsan Malaayl iyo Shuuxsan Ismaana Liiraad hadii Liiraad ma taqaan war adiga gobol xaggaad u wareegtay siyaasiyan wax xuquuq nagu leedahay siyaasiyan ma la Liiraad deegaanada iska jooga laakiin wax siyaas lagu leeyahay soo dhibaatooyin ma waa hal tusaale ka soo qabtay wax badan oo iimaan karaan marka meesha waxa laga fiiriyaa maslaxadeeda ma magaca ma kana fiiri ma ani maslaxad baa igu jirta ma marka taas marka harbi ma taqaana inaan si raaciyo laba tusaale oo cajiib ah oo waa taqaanin abwaanida Soomaalida ninka ugu caansan Abwaan Hadraawi Maxamed Hadraawi heesti beledweyne waxa ka erey kamid ah waxa kamid ah heesta lagu soo taa badarkii galeedii laga tuuri baalko buladii ciyaaraha fiiri xataa si loogu soo xarag buladu waa ciyaaraha kamid tahay laakiin waa kala saaray abwaanka ciyaaraha taqaana buladii ciyaaraha taas waxay astaa u tahay waa dad soo jireen oo markaas oo halkaas oo degana ima dad oo mataqaana oo ama la soo dhoobay ama qiyaas xitaa meesha ku degan ahayn waa taariikh markaati la waa talabaad waxay tahay xilligii mataqaana beesha makana ay lahayd qadiijo ima qolfudo
نيكي قولت جيل كو قشقة دي جمو قول فضبر كله وحي كميت هاد متقانا إذن أستانت تاريخ دي كميت هاي مركا أنا كل حال أنا ورقا حكسوك قوينة وحال لوي داقا ساحب نبضونكا أو مقع كوها لي نبضون سعيد أو مقع نبضون نضع باش مكانو كوها لي يو نيكا كوها لي أقويانا دا لنجر دا باش مكانو كوها لي يو دمان إنت مركا ماشا فرسي إنت مركا سنداونيس أنا كوها لي حلمان عبد الفتاح أنا حلمان هذا كوها قوسنا بركا حلقا دا مرنوان كوها قوسنا كوما ديدن لكو حان ديدن فالك أتكو عدد ديدن وأنا أقول لك أن الله تشنو جوان إسكي جارتو كرسي متغنى كتور جورا ديدنا أنت أقل مالي حتى كو أوركو كجرا أقل إسكنا في كو نول أو تاغد كو أوركو جرا تانا أقل مركا سيد الغوشة وإن أسكن نقطت ومتغنى كرسي أتكو إلش قبل كإيران ولي وانا إسو جيدين وها مركا إنتا سارو إنا كسو كبقبي